ninki umadana ay ku suwadi laha oo dawladdan u shaqeyna anagana noo shaqey laha inaan helna rabna hadii la waayo waxaad ogaanaysaan maanta ka bacdi cod dheer ku leenahay anaga kaxda waa ka go'nay 30,000 oo shacab ah iyo hal nin oo shacabka ku dheelaya inaad kala doorato madaxweyne codka iyagu inuu ku gaaraan rabnaa odayaasha dhaqanka waaxda saddexaad ee degmada kaxda ayaa cabasho ka ah gudoomiyaha degmadaasi oo ay ku eedeeyeen inuu hayb soocay islamarkaana uu ka soo xirtay albaabada sida ay u dhan yihiin shacabka iyo maamulka waaxda waxa ay ku eedeeyeen kala qaybinta bulshada degmada waxaana baaq cod dheer ay u direen gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud odayaasha dhaqanka ayaa ka dalbaday gudoomiyaha gobolka in degmada uu soo magacaabo gudoomiye isku wadi kara bulshada degmada iyagoo tilmaamay inay qarka u saaran yihiin inay ka go'aan degmada kaxda oo hadda ay ka tirsan yihiin ugaasa faarax warsame wardheere nabadoon cali faarax geedi iyo nabadoon maxamed cabdi ayaa ka hadlay cabashadooda ku aadan maamulka degmada kaxda ee gobolka banaadir meeshaan dad badan baa isugu yimid dadka isugu yimid waa dadka degan tiredishi dadka tiredishi degana isu yimid kulaylaa taabtay cabashaan nahay waxaan ka cabanaynaa ninka gudoomiyaha kaxda ah cabdullaahi sheekh cabdiraxmaan ninkaas annaga waana gooyey wax tiredishi ka socda waa diiday inay xafiiskiisa soo galaan hadday oday yihiin hadday guddi yihiin hadday maamul yihiin waana gooyey ninkaas wax aan ku leenahay waxaan ku lahayn degmada waa noo diiday albaabadow naga xirtay codsigaya wuxuu ku socdaa madaxweynaha xasan sheekh maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka yuusuf madaale yuusuf jimcaale madaale waxaan codsanaynaa annaga cabashaan nahay reetireedishaan nahay dad badanaan nahay ninkaas waa na gooyey xuquuqyadii waa diiday wuxuu goostay inuu annaga xoog nooga qaado waxuu rabo wax talaah iyo wax noo qabanaya aan la arag xataa inuusan nalana tashan waxaan xaq ku leenaha nasiin xoogna nooga qaato waxa uu isagu markaa damcaayo nimaa yidhi ayaan yidhi aan waa la isogu yahay ooyow maahi annagu waa iska dhici karnaa ninkaan ma rabno manana maamuli kartid waa dhigi karnaa laakiin sharcigaan ilaalinayna sharcigaan dhowraynaa dalka dawladda ka jirta dawladda arkaydaan nidhi maamulka arki doona u kaadiya waa marka buux dhaafnay kulaylkiiana taabtay ninkaas maanta waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha wuxuu ninkaasu halqabad ka dhigtay ali aniga madaxweynaha ikeensaday bafan afaqaana male madaxweyne adigaan kugu hormaraynaa 30,000 oo shacab ah iyo hal nin oo shacabka ku dheelaya inaad kala doorato madaxweyne codka iyagu inuu ku gaaraan rabnaa idaacaddu inay ku gaarsiidaan rabnaa warkayaga inaad go'aan ka gaartaan rabnaa gudoomiyaha yuusuf jimcaale madaale aa ku xiga adigaa gudoomiye ka ah dalka ninka anaga waa na gooyey cabashaan nahay uma adkaysa karno maamul waa noo diiday jiidadku waa naga go'an yihiin dhulkayaga geed yuhuud geed la yidhaaha baabi'iyey hal jiid oo meyd lagu qaadi karo waa la waayey hal xabo oon annagu la baxnaan biyiyaa naga xaaqay waana dayac tir weyn waxaan rabnaa nin islaan ah oo isku wadi kara ummadda oo dhexdhexaada oo xuquuqdayada na siinaya oo wixii dawladdu naga leedaha naga rabto naga qaadaya diyaar unoonahay haddaan helayno ninkaas in dawladdu keento ninkii annaga nala tasho lahaa oo xuquuqdayada na sii lahaa oo wixii dawladdu naga baahan tahay naga qaadi lahaa dawladdu marna coday u baahan tahay marna ciidanay u baahan tahay marna calafay u baahan tahay wax alla waxay u baahato dawladdu diyaaran lana tanadan waa ka rabnaa ninkii ummaddana ay isku wadi lahaa oo dawladdan u shaqeyna annagana noo shaqey lahaa inaan helnaa rabnaa haddii la waayo waxaad ogaanaysaan maanta ka bacdi cod dheer ku leenahay annaga kaxda waa ka go'nay meeshaan biirinaba kaxda waa ka go'nay dad jiraan nahay dad tasho karaan nahay dad go'aan gaari karaan nahay ma rabno waa ka go'nay ninkaasaana naga gooyey annaga kaxd ninka kaxda nagu soo celi lahaa oon la tasho lahayn oo xuquuqdayda na sii lahaa oo tiina laka rabo naga qaadi lahaa dawladdan ka rabnaa haddaan ka weynana maanta ka bacdi waxaad ogaanaysaan maanta
ايا ساعد ان جوجنو اذا عدو هقرتو انا تيرد وا كان غون ميش لي يراهدو انا هدان تيرد جنهاي وا كان غون كعدا نينكاس انا نغا غوي انكم مامول بان هاي ميش ام بندكناي دد بدن باتن ديغان وان هاي مامول كي كعدا وا دل كورون ياهي وحبا كوما هاينو مامول نادام سن كوما هاينو ويلك للي ياهي قدوميه انكم من نقار ما بارك رك با من لا اركي dadkii u tageen wuxuu leeyahay liiraani madaxweynaha meesha aan keenay cid laad kartaa lama arko anuu madaxweynaha gudoomiyaha degmo qoray waligaa ma arkin wasiirada iyo waxa uu qoray jira madaxweynuhu wiil gudoomiyaha madaxweynaha haddii uu ku run yahay ka soo qaatay dekreto waa dhibaato waxaan leenahay warka baa soo gaabinaya warkayaga dawladdu had dhuuxdo had dhageysato madaxweynaha iyo gudoomiyaha gobolka iyo haddii uu ku run yahay madaxda kale gobolka ka shaqeysa abaashan meeshaas ka keenay ninkaas umada isku ma wadi karo waa kala gooyay wiilashii maamulka joogay wuxuu yirmid walba reer hebel atiinay soo gelinina meesha ciidan uu ka horgeeyay kuna mar hor u ceyriyay haddii waxa la rabaa meel haddii abaasha ka timaado qayla ka timaado dowladdu inay haddii ku rahay arrintaas soo farageliso maamulkaas in la hagaajiyo dad umada isku wadi kara oo macquul ah oo yaqaan haddii ku runyahay nidaamka adduunka gudoomiyaha degmada adduunka gudoomiyaha degmada madaxweyne isu sharaxa la arkaa oo dadka shacabka ah oo siyaasadda hadal ku run yahay heerka gaaray siyaasadda guud oo mujtamac u gudbaa ninka gudoomiyaha degmada noqda dowladda waxaan leenahay ninka aan halka bedelo dad macquul dad macquul oo dadka isku wadi karo hadal ku run yahay aqoon u leh deegaanka la keeno haddaan sidaas weyno annagu cidna iska qabsan mayno cidna ku murmi mayno deegaanka iyagu meeshaan biirin karnaa biirinayna waxaan meeshaan isugu nimid waxaanu ka cabanaynaa degmada kaxda ninka jooga gudoomiyaha waxaynu ka cabanaynaa gudoomiyaha waxaan uga cabanaynaa wixii aynu ku lahayn xaquuq kuma hayno wixii aan degmada xaquuq ku lahayn kuma hayno haddaan odayaal nahay haddaan dhaqan nahay haddaan culimo nahay haddaan waxgarad nahay waxaynu ka cabanaynaa gudoomiyaha waxaan leenahay waan uga cabanaynaa maamulka sare gudoomiyaha gobolka madaxweynaha waan uga cabanaynaa cabashada odayaasha dhaqanka waaxda saddexaad ee degmada kaxda ayaa ku soo aadaya xilli saakay dibadbaxyo ay ka dhaceen qaybo ka mid ah degmada oo ay dhigayeen bulshada degmadaasi zakariya axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah